meelgaarka ay tismaayo dowlad goboleedyo dowlad goboleedka Jubaland ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweynaha Jubaland mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas madaxweynaha Jubaland mudane Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Shariif Xasan Sheikh Aadan madaxweynaha Galmudug mudane Axmed Ducaale Geela Xaaf iyo madaxweynaha Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdiwaare muddadii shirku uu socday wuxuu guluhu si qoto dheer ugu wada tashteen arrimo badan oo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka dowlad goboleedyada arrimaha siyaasadda adkeynta amniga dib u heshiisiinta iyo hirgelinta hannaanka federaalka waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen sooyaalka taariikheed ee wadda ku soo maray iyo sida aan loo aqbali karin in waddanka dib loogu celiyo deganaasho la'aan siyaasadeed iyo mid amni darro oo horseedi kara dib u dhac ku yimaada horumarinta hannaanka federaalka iyo dhisidda hay-adaha dowladnimada aasaaska u ah. Falanqeyn dheer kadib, madaxda golaha dowlad goboleedyadu waxay isku raaceen arrimaha siyaasadda. Kow, golaha iskaashiga dowlad goboleedyada iyadoo la xiganayo qodobka 52aad farqadiisa labaad ee dastuurka qaranka oo tilmaamaya muhiimadda ay leedahay iskaashi ee wada yeeshaa dowlad goboleedyada ayuu golaha wuxuu isku raacay in la aasaaso golaha iskaashiga dowlad goboleedyada GIDG. Golaha wuxuu guddoomiyey iyo ku-xigeen u kala doorteen sanadka koowaad madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas guddoomiye. iyo madaxweynaha Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdiwaare ku xigeen. Golaha wuxuu ka shaqayn doonaa horumarinta danaha dowlad goboleedyada oo ay barbar socoto dib u heshiisiin dhab ah oo ku salaysan heer bulsho, taas oo horseedi doonta deganaan iyo xasilooni waarta. Qodobka labaad, iskaashi. Aasaaska dowladda federaalku waxaa saldhig u ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee mas-uulka ka ah in ka badan 900 baaxadda dadka iyo dalka Soomaaliya. Sidaa darteed, waxaa lagama maarmaan ah in dowladda dhexe la timaado siyaasad ku salaysan soo dhoweyn, iskaashi iyo wada shaqayn joogta ah oo ay la yeelato dowlad goboleedyada si looga gudbo caqabadaha amni, siyaasadeed, bulsho iyo dhaqaale ee waddanku ku sugan yahay. Qodobka saddexaad, khilaafka siyaasadeed. Wuxuu golaha ku adkaysanayaa in ay lagama maarmaan tahay sida ku cad qodobka 53aad ee dastuurka federaalka in wada tashi lagala yeesho dowlad goboleedyada go'aamada masiiriga ah ee sida tooska ah saameynta ugu yeelan kara deegaanadooda, isla markaana xalinta ismaandhaafka ka dhasha go'aanada xukuumadda dowladda federaalka lagu saleeyo sida maslaxadda shacabka Soomaaliyeed ku jirto oo ay ugu horeyso khilaafyada haddii jira. Afar, galmudug. Sida uu qoro qodobka 50aad xarafkiisa G, golaha wuxuu ku baaqayaa in la ilaaliyo deganaanshaha dowlad goboleedka galmudug lagana fogaado faragelin kasta oo keeni karta burbur ku yimaada galmudug. isla markaana khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay maamulkooda lagu dhameeyo wada hadal iyo isqancin, iyagana looga dambeeyo xal u helidda khilaafkooda wixii taageero ah ee ay taasi ku gaarayaanna gacan laga siiyo. Sidoo kale, golaha wuxuu dhiirigelinayaa in dowlad goboleedka galmudug ay dardar geliso wada hadallada kala dhexeeya ahlu sunna wal jamaaca ee gobolada dhexe. Qodobka shanaad, federaalaynta. Waxay walaac ka muujiyeen habdhaqanka xukuumadda dhexe oo abuuray shaki weyn oo laga qabay inay jiraan qorshayaal iyo ku talagallo lagu wiiqayo geeddi socodka hannaanka federaalaynta, taas oo dalbaysa
in wada tashi siyaasadeed oo dhab ah laga yeesho arrimaha federaalaynta oo ay ugu horeyso in go'aan laga gaaro sida awoodaha iyo kheyraadka loo qaybsanayo oo ilaa hadda aan aragti guud oo midaysan laga lahayn ahna waxyaabaha hortaagan in horey loo socdo. Lix, dastuurka. Waxaa si cad u muuqatay in xukuumadda dhexe ka cagajiidayso in si dhab ah looga shaqeeyo arrimaha dastuurka, taasoo ay ka marqaati kacayso sida wasaaradda dastuurka u dejisay hannaanka howlfulineed ee dib u eegista dastuurka oo aan ahayn mid door cad oo muuqata siinaya dowlad goboleedyada. Waana taa sababta keentay in shirkii dastuurka ee la filayay in la qabto dhowaantan uu u burburay. Sidaa darteed, waxay guluhu dalbanayaan in la abuuro guddo howleed xubnahoodu ka kooban yihiin xukuumadda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo ka shaqeeya diyaarinta arrimaha aasaasiga ah ee u baahan in si hordhac ah ay ugu heshiiyaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada kadibna loogu daro dastuurka. Qodobka toddobaad, xeerarka. Guluhu wuxuu walaac ka muujiyey xeerarka sida joogtada ay hay-adaha xukuumadda dhexe u meelmarinayaan iyadoo weli wax heshiis ah aan laga gaarin sida loo kala leeyahay awoodaha howlfulineed ee labada xeer ee dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedyada. Waana taas waxyaabaha sababaya khilaafka siyaasadeed ee soo noqnoqonay. Sideed talo. Goluhu wuxuu ku talinayaa in go'aamada qaran ee masiiriga ah si daahfuran looga gaaro golayaasha dastuuriga ah oo ugu horreyso golayaasha sharci dejinta, iyadoo mar walbana la xaq dhowraya dowrarka howlfulineed ee dastuurka siinaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Qodobka sagaalaad, doorashada 2020. Wuxuu guluhu shaki ka muujinayaa gaabiska iyo wadatasha la'aanta ka jirta geedi socodka hannaanka doorashooyinka, taasoo durbadiiba muujinaysa hubaal la'aanta in doorasho hal cod hal qof qabsoonto sanadka 2020. Sidaa awgeed, wuxuu guluhu ku baaqayaa in guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ay soo bandhigaan hannaan iyo qorshe howleed waqtiyeysan roadmap, kaas oo qeexaya sida lagu gaarayo xaqiijinta doorasho hal cod iyo hal qof oo waddanka ka qabsoonta 2020, isla markaana wada tashi dhab ah lagala yeesho dowlad goboleedyada. Toban, kaalmada caalamiga ah. In ka badan qiyaas 80% culayska amni, bulsho iyo dhaqaale ee jira wuxuu ku dhacaa dowlad goboleedyada, isla markaasna 5% wax ka yar ayay dowlad goboleedyadu ka helaan kaalmada caalamiga ah ee dowladda dhexe soo gasha. Waxaana tusaale u ah in 10,000 oo guri oo dowladda Turkigu ku deeqday aysan dowlad goboleedyadu ka helin hal guri, iyadoo baahida ugu badan ay taalo gobollada. Qaybta labaad, arrimaha amniga. Qodobka 11-aad, wuxuu guluhu nasiib darro ku tilmaameen in khilaafka siyaasadeed ee jira uu keenay in laga mashquulo arrimaha amniga iyo ka xoreynta dalka xoogaga nabadiidka ah fursadna siisay inay sii kordhiyaan xasuuqa iyo go'doominta ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, taas oo mas-uuliyaddeedu ay leedahay xukuumadda dhexe. Qodobka 12-aad, wuxuu guluhu isla qirayaa in uu jiro haba iyo hoos u dhac sii kordhaya oo ku yimid arrimaha amniga, taasoo ay ugu wacan tahay iyadoo sida ciidanka difaaca qaranku u qaabaysan yahay ayse ahayn mid dhiiri gelinaya in si wada jir ah oo xiriirsan loo wada howlgeliyo ciidanka qaranka ee dowlad goboleedyadu ku sugan maadaama ay kala hoos tagaan hogaamo kala duwan iyagoo hal dowlad goboleed wada jooga. Sidaa darteed, wuxuu guluhu dalbayaa in la dardargeliyo fulinta heshiiska amniga qaranka ee qeexaya in qaybaha ciidamada lagu saleeyo xuduudaha dowlad goboleedyada
si howlgallada ciidanka ee ku aadan sugidda amniga uu u noqdo mid miro dhal ah. Qodobka 13-aad, culayska amniga gudaha in ka badan 80% wuxuu ku dhacaa dowlad goboleedyada, haddana wax ka yar 50% ayay kaga soo aada kaalmada caalamiga ee ku aadan arrimaha amniga. Sidaa darteed, golaha wuxuu goluhu ku baaqayaa in si isu dheelitiran loo qaybiyo kaalmada caalamiga ee ku aadan arrimaha amniga. 14-aad, go'aan kadib markii goluhu qiimeeyey qorshayaasha dowladda dhexe ee ku aadan arrimaha federaaleynta, dib u eegista dastuurka iyo meelmarinta xeerarka ee dhammaantood si loo wado ay ka soo jeedo hannaanka federaalka, goluhu wuxuu go'aamiyey in si ku meel gaar ah loo hakiyo dhammaan howlaha la xiriira xeerarka iyo dib u eegista dastuurka ee hay-adaha goboleedyada la wadaagaan hay-adaha dowladda dhexe, si fursad loo siiyo in go'aankama dambays ah oo siyaasadeed laga gaaro sida loo wadaagayo khayraadka iyo awoodaha howlfulneed ee dalka. Isla markaana wuxuu goluhu soo jeedinayaa in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu wada hadal dhab ah ka yeeshaan ka gungaarista arrimahan. 15-aad, mahadcelin. Waxay si wada jir ah madaxda dowlad goboleedyadu ugu mahadcelinayaan dalalka ciidamada nabad ilaalinta ku taageeray Soomaaliya, deeq-bixiyaasha qaramada midoobay, saaxiibada beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah oo dhammaantood gacan wax ku ool ah ka geystay badbaadinta dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale u mahadcelinayaan madaxweynaha dowladda iyo shacabka reer Jubbaland oo fidiyey gogasha martigelinta taariikhiga ah ee wadatashiga madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya. 16-aad, baaq. Waxay ku baaqayaan in la dardargeliyo tayeynta, xoojinta, qalabaynta iyo tababarka ciidanka Soomaaliyeed si ay awood ugu helaan in ay sugi karaan amniga waddanka. Sidoo kale waxay dareen adag ka muujiyeen qorshaha lagu yareynayo ciidanka AMISOM ka hor inta aysan Soomaalidu diyaar u noqonin in ay la wareegi karaan sugidda amnigooda, taas oo haddii ay dhacdo dib u dhac ku keeni karta ammaankii iyo xasiloonida dalka. Sidaa darteed, goluhu wuxuu ku baaqayaa in la kordhiyo tirada ciidamada nabad ilaalinta AMISOM si loo xoojiyo xoreynta deegaamada weli ku jira gacanta nabadjidka. Wabillaahi tawfiiq.